nolosha waa xun tahay, nolosha waa xun tahay, aad oo aad ahay u xun tahay. Ninkii ilmo qabaha waaba sii daran yahay, ninkii waayeel ana waa daran yahay. Toban goor imtixaan mar inaan lugeeyo anta macay tabaraa ii diidid. Marka halkan aad ku sugan tahay lama kulmaysid xaalad kaa farxinayso, laakiin waxaad la kulmaysaa xaalad kaa ilmaysiinayso haddii aad tahay qof dareen leh oo qalbigiisa Ilaahay naxariis uu ku beeray. Dadka halkan ku sugan waxa ay ka soo barakaceen deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka. Ilaa iyo 9 qof ayaa la sheegay in goobtan macluul iyo gaajo iyo harraad ay ugu geeriyoodeen. Waa inta u dhexaysa degmada Afgooye, gaar ahaan deegaanada loo yaqaano Carbiska, Lafoole iyo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan waxay u baahan yihiin in loo fidiyo gurmad bini'aadanimo. Qaar ka mid ah dadka halkan ku soo barakacay ayaanu wax ka weydiinay xaaladooda nololeed. Ta gurigaygan ka waramaa, yaa walaal kale gurigiisa waa tagay. Yaa niyow, aniga waxaan kuu sheegay mahay xaaladda waa liigataa, Ilaahay muslim ha bixiyo. Aniga ilmo oo qaarna aboodda qaarna agooma ahaan hayaa, xaaladda ma qiyaasna niyow. Toban goor imtixaan mar inaan lugeeyo anta macay tabaraa ii diidid. Tigaalaan ahay boosaan ahay siin rabayna ma haysto. Aad ay u liigataa, wax ana iga sii daragna inay joogaan waa la arkaa xaafadda, mana ku wareega socodkaygaa gaaban. Ilaahay awooda waxa bixiyo, haa awooda waxa Allah ha bixiyo. Caleenaa la karkarsaday, ilmaha hadda gurigay ku aruursan yihiin, haddaad u tagto waa diyaabaysaa. Cunuga kii roonaa roon mahane, ilmaha kuwaan oo kaloo dakan iyo ii kasii yar iyo ishooda magiyad aragta adaaba isku naxaa. Nolosha waa xun tahay, nolosha waa xun tahay, aad oo aad ahay u xun tahay. Ninkii ilmo qabaha waaba sii daran yahay, ninkii waayeel ana waa daran yahay. Wallaahi waxaan ku leeyahay waa liidataa xaafadda, aad ay u liidataa. Soo wareeg wax bila aadan oo laga soo toogsaday ama dharkoo ad oo imood ah lagu soo dhaqayaa lagu nool yahay. Xaaladda aad ay u liigataa, xaaladda aad ay u liigataa. Isheedana waa la joogaa oo ma aragtaa abaaraa iska jirta. Dheelo kokooy dhibaatanta lahaada korta sadiber oo ka intagaana roog ku nool gaajaniin dheer dhibaatanta lahaa gargaar binaadiga aan baahana andaan kooy mare afar qof unogay inta ka dhimatay aragay dhibaatanta lahaa dadka dhibaato hoog leeg aban tuugsi wili gaar ba aadena wal is dabku shidaan waaysiin dhibaatanta lahaad goota ona barkaaskeena walon hayna male. Mayn baahana gargaar binaadiga aan baahana nana sinaana naana gaarsi dhibaatanta lahaada qorta arday bii ma haysana baad ma haysana haatan saasatada walon haysana male dhibaatiga wii inta ka badan ma aragno walaalo. Waay bal xanuunka aad dareemaysiin iyo intuu la eg yahay iyo xaaladdan idin haysato bal iiga sheekee. Xaaladdan haysata gargaar binaadiga baahana gaajaniin dheer lan gaajin dheer si kasta qobadaas nimashi noolaaba anta meel un roogna walon unda kaysana male gargaar binaadiga baana walaalyaalow. War maxan meel la yiraahan ka soo qaxnay mana deermaha ku nool meeshaanaan nimid marka Ilaahay subxaanahu qaadi lahaay marka dadkeena la joognay wooshashkeena noo dhisan baraaka muslimna siiyo meeshaana way isaga hoyana weli ma aanaan noqon laakiin waa iska baahan wixii Ilaahay na siiyo Ilaahayna talka nooga soo qaado aan dhowrahayna. Baahan weyd ban Cabdillaah sag baraka an in siyad balaana fida ila kuna li fiiq dhul kana idib tuuga in dhacal heyd balaan kuleed ku kufta u bahad balaan baaha u kalheed iya elangay baaha inu ku is hadda wax sal saaray madla qadan aan dhaha dur aan tukudu waa unsu ugnay madla man inu teertig nu teer ilma heeyaatihin baaha sunu tigis. Nuur Ibraahim Cusmaan, gudoomiyaha deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose, waxa uu sheegay in xaaladda halkan ka jirta ay tahay mid khatar ah. Dadka halkan ku noolna haddii aan loo soo gurman ay dhici karto in qaarkood ay dhimasho qarka u fuulaan. Waxa uu ka dalbaday hay'adaha kala duwan ee deeqaha bixiya iyo hay'adda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka qaranka in gurmad bini'aadanimo oo degdeg ah dadkan lala soo gaaro si xaaladooda nololeed wax looga qabto. Booqanayn maanta kaamuka deegaanka ku yaallo. Runtii waxaan rabnaa halkan inaan baaq ugu dirno, maxaan ku yiraahdaa ii sheeg dowladda dhexe iyo maamul goboleedka
oo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu horeeyo. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa inaan baaqeena u dirno wasiirkeena maaraynta musiibooyinka Cabdinaasir Cabdi Caruush, sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan baaq u dirno hay-adda maaraynta musiibooyinka Maxamuud Macalin, gudoomiyadan rabnaa inaan baaq u dirno. Runtii waxaa sidaasi la mid waxaan rabnaa inaan u dirno baaq gobonatooraheena gobolka Shabeellada Hoose. Si khaasa waxaan ugu direynaa barasabka gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahin Aadan Cali Najax. Runtii u kuurgelidda xaaladda intii aan ku jirnay oo kaamamka aan booqanaynay waxay ahayd xaalad aad caqabadeeda u liidato. waxaan indhahayna ku aragnay dad aad u liito, runtii wax cunna aanan helin maalmihii lasoo dhaafay, oo maanta xitaa waxay ku qadayaan intaba aanan haysanin. waxyaalihii aan soo aragnay ka mid ahayd dadka wax cunna inaysan haysan. waxaa kaloo noola sheegay xaaladda bini'aadanimo intay ka baxday waxay u guurtay xaalad runtii macluul. 9 qofood oo da'dood u dhexeyso 8 sano ilaa 2 sano inta u dhexeysa noola sheegay inay ku dhinteen 2 isbuuc oo lasoo dhaafay deegaanka Lafoole, Carbiska ilaa maxaan ku yiraahdaa Lafoole, Xaawe Cabdi Sadex Buurood kaam ku yaalo ilaa ceelasha biyaha. laakiin si gaara waxaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan inaan mataqaana ku boorinaynaa hay-adda maaraynta musiibooyinka oo gudoomiye ka yahay Maxamuud Macalin. arrintan hadday gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan inay ka soo jawaabaan hay-adaha la midka leh sidaas si la mid ah. waxaa sii xoogaysanaysa macluusha ka jirta guud ahaan dalka ay sababeen abaaraha iyo colaadaha ka jira guud ahaan meelo badan oo ka mid a Soomaaliya. xasan kaafi xaaji maxamed, shabeelle TV, gobolka Shabeellada Hoose, deegaanka Lafoole.